guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybti 99aad ee taxanayaasha raadraac ha ilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda adigoo soo wici kara idaacaddan aad naga dhegaysanayso waxaad kaloo barnaamijka ka qayb geli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah qaadista cunuqabateynta hubka muhiim ma u tahay in lagu guulaysto dagaalka ka dhanka al-shabaab fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo labo oo ah maya soona raacinaya sababta kuna soo dir nambarka 2236 nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah intaan mar kale kulmi doonno waxaan anigoo maxamuud soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha qaybta cusub ee barnaamijka raadraac waxaa maalin waliba jimcaha barnaamijka raadraac ka dhagaysan kartaa warbaahinta galgaduud saacadu markay tahay 3:00 galabnimo. su'aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijka aan ku eegi doono waxay u dhacaysaa qaadista cunuqabateynta hubka muhiim ma u tahay in lagu guuleystay dagaalka ka dhanka al-shabaab qaadista cunuqabateynta hubka muhiim u tahay in lagu guuleystay dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab dhegeysta waxaad si toosan uga soo wici kartaa lambarka gaaban 2128 fariin qoraal loogu soo dir 7427 waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad ku diri kartaa sms lambarka gaaban ee 2236 adigoo ku jawaabaya lambarka uu taagan haa lambar 2 uu taagan maya fariinta ku dirtaa lambarka waa bilaash oo wax lacag lagama jiranayo dhegeysta waxaa xusid naga mudan qodobka su'aasha toddobaadkan ee maanta miiska inoo saaran ayaa ah qaadista cunuqabateynta hubka muhiim u tahay in lagu guuleystay dagaalka ka dhanka al-shabaab dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba khadka ku jira oo doonaya barnaamijkeena dhanka khadka qayb ka noqdaan aan siiya fursada dhegeystaha ugu horeeya. Allow salaamu calaykum. Magacaayo xaafadad ku sugan tahay walaal? Saaro duuladka dhusmarab joogtara saare ramadaan kariim soo dhawaa barnaamijka aad dhegeysanaysay aragtidaada qodobka dooda cunuqabateynta hubka ee laga qaaday soomaaliya muhiim u tahay dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab. maxaad ugu jeceshahay barnaamijka raadraac? mahadsantahay saaray sida wanaagsan iyo barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahadcelinayaa. barnaamijka ayd weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal dhegeystahan dhanka qadka doonaya inuu qayb ka noqdo. Alo, asalaamu calaykum. magacaayo xaafadad ku sugan tahay? lasxaad waa ku sugan tahay nimcay galab wanaagsan. codka sareygu qaad adigoo mahadsan. qaadista cunuqabateynta hubka muhiim u tahay in lagu guuleysto dagaalka ka dhanka al-shabaab. maxaad ugu jeclaan lahayd marka? waa mahadsan tahay si wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahadcelinayaa. barnaamijka ayd weli dhegeysanaysaan dhanka fariimaha waan aadi doonaa qadadka ayaa sii wadaya. halow, asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxma.
magacaayo xafadad ku sugan tahay walaal waa gurayra ku soo noqonaa waa noqonaa fadacdo gurayraad ku sugan tahay galab wanaagsan ku leeyahay soo dhawaaw qaadista cunno qabatay tuubka muhiim u tahay in lagu guuleysto dagaalka ka dhanka ah al shabaab rugu dagaal barnaamijka iyada gisna hada ka tirmo rugu soo wayu gudi ka raasina hada gisna ka tirmo lugu gudi ka raasina haye waa ku kala qaba xaflaha markii kowaad doobka dadacada dadyaas ilaa fiya doog aan ku daraar sagaal fa lugu gudi ka raasina haye dadka diino oo dadka dadka aan u dambeyn aad doog aan ku daraar wax ugu gudi ka raasina walaal aan doobka yaad waxaan si jiraan iyo oo markii la saaray dagaalada waa tixgeen barnaamijka ay doori dhageysanaysaan dhageystayaal dhageystahan dhanka qadka barnaamijka kaga qayb qaadanaya hadii aan siiyo halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam gabuna joogta mareema galab wanaagsan soo dhawaaw barnaamijka dhageysanaysay aragtidaada qodobka dooda ugu dagal barnaamijka wanaagsan waa walaalle qodobka doodka dar hore u gudan galo qabateynta halka ay laga saaday soomaaliya waxa weyne ayuu suu fadhinaa weyne u wanaagsan tahay in laga saaro sababta awal ciidamada dowladda iyo ciidamada shabaabku hub isku jeestiin ha yeeshee hadda ciidanku ay helayaan hub dheeraada diyaarada wax walba ay helayaan marka insha allah maleeshiyada shabaabku yaqdar ciidamada dowladda marka maxaa ku jeceshahay barnaamijka radaraa walaalaha kala markii arimaha ciidamada laga hadlaa sidii marka oo la leeyahay gabdhaha ciidamada ma qayb qaadan karaan sidoo kale barnaamijyada saajin la inkastoo aysan jeclayn inay gabdhaha qoraan saraakiisha marka ciidamada qoraya waa maadsan tahay fikirkaaga saliimka sidaad barnaamijka kaga dhiibatay waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka ay doori dhageysanaysaan dhageystaan xiga ee duuniya dhanka qadka barnaamijkeenu qayb ka noqdo halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magacaayo xaafadad ku sugan tahay iftiin gurcaalad ku sugan tahay kaafi ay galab wanaagsan ku leeyahay soo dhawaaw qaadista cunno qabatay qaadista cunno qabateyn tuubka muhiim u tahay dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab walaalka qaaliga tahay muhiim ay u tahay in wakaalinta in beenmaqweynta hubka laga qaado soomaaliya aqta maanaya dowladda soomaaliya dagaalkii ku jirtay qaadista cunno qabateynta hubka ee laga qaaday soomaaliya dagaalka lagula jira al-shabaab haddii ma yahay mid lagu guuleysan kara ama muhiim u ah in lagu guuleysto walaalka qaaliga mid lagu guuleysan karo yahay dagaalka wadanka raqaa shabaabe hubka laga qaaday cunno qabateynta hubka ee laga qaaday soomaaliyana wax weyn ayay ka bedeleysaa dagaalka ugula jira xariista maxaad ugu jeceshahay marka barnaamijka radaraa walaalka qaaliga wax gooni ugu jecelaa dadkan aan ku sheego ma jiraan laakiin sababa waa maadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahadcelin waa hagaaga dhageystayaal fariimaha waan aadi doonaa qadadka ayaan sii wadaya dhageystahan halo asalaamu calaykum alaykum salaam magacaayo xaafadad ku sugan tahay walaal nin aad joogta gurcaad
qaadista cunuqabateynta hubka muhiim u tahay in lagu guuleysto dagaalka ka dhanka ah al shabaab? Way u tahay waayo ciidanka dowladda iyo al-shabaab hubka ku dagaalamayaan waa lamida hadday helaan ciidanka dowladda hubka cuntubka al-shabaab way ka guuleystaan. Waa sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahadcelinayaa. Fariimo maxamed waxa jooga xaafada Xaracde magaalada Dhuusmareeb. Aniga ahaan waxaan leeyahay muhiim ay u tahay sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muhiim u ah ayuu tiri oo ayuu leeyahay in lagu guuleysto dagaalka dhanka al-shabaab hadii dowladdu miisaaniyad weyn ay ka hesho halkaasi. Waa maadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahadcelinayaa. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan ku soo gabagabeynayaa qaybta dowladeed ee barnaamijka Raadraac. Waxaan mahadcelinayaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh kasoo qayb galay barnaamijka maanta. Qodobka dowladda maanta barnaamijka aan ku eegaynay waxa uu ahaa qaadista cunuqabateynta hubka muhiim u tahay dagaalka in lagu guuleysana dagaalka dhanka al-shabaab. Kusoo diray sms lambarka gaaban ee 2236 adigoo ku jawaabaya lambarka uu taagan haa lambar 2 uu taagan maya. Farinta ku dirtaa lambarka waa bilaasha wax lacag laga ma jiro. Dhegeyste barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah anigoo sarax isugu gurna socodsiinayay qaybta dowladda ee aragtida dadweynaha tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.